مناسبه انه هيد ميد بلارن اسلام مركز ان اي كو قلن جبين ين دفعت سيديداد اي كا قلن جبيس جامعه وين مغالده برعو اسلام مركز ان كا كوبنيد 110 اي waxay ka qabsantay xarunta weyn ee gudaha jaamacadda Burco munaasabadan ardayda ni kala duwan ay ku soo idleystay waxbarashadooda heerka koobaad ee jaamacadeeda ayaa waxa goobjoog ka ahaa masuuliyiin kala duwan oo ka socota wasaaradda waxbarashada Soomaaliland maamulka gobolka Tugdhar Gaasimaha Ahmed Xuduudii Soomaaliland iyo sidoo kale marti sharaf kale ugu horeentii munaasabadan qalin jabinta waxa ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Burco Professor Salaaban Dirir Cabdi gudoomiye ku xigeenka jaamacadda gudoomiyaha gudida jaamacadda iyo sidoo kale ardayda wax ka baratay jaamacadaasi qalin jabisay munaasabadu waa munaasabada qaaliga ah ee aynu ugu dabaaldegayno ardayda xogga u soo dhididay ee soo dadaashay ee maanta shahaadadoodii ama degreegoodii koowaad ka qalin jabinaya jaamacadda waa maalin aad iyo aad u qaaliya jaamacaddatan marka wadar ahaan la eego ee boordkaasi maalintay bilaabeen ilaa maanta laga saaro 110 ka arday hore waxa uga qalin jabiyey 3,000 iyo 200 ku dhawaa waxay u badan yihiin 2 sano oo dalku markuu burbursanaa macallimiin fara badan laga soo saaray marka waxaad garan kartaa xawliga jaamacaddu ay ku socotay jaamacadda Burco marka tiro iyo tayaba la eego way isu dhaali tiran tahay horumaraday gaadhay isu sheegmayno waxa weeye had iyo goor waxa lagu qiimeeyaa waxbaridda iyo waxbarashada jaamacadda Burco physically iyadoo cid qiimeynaysa ay timaado laba jaamacadooda Soomaaliland kamida oo ay kamid tahay baa markii u horeysay loo aqoonsaday inay yihiin jaamacado u qalma inay yani barnaamijyadooda ay galaan 320 ka jaamacadood ee jaamacadda Carab maanta waxa weeye halka kan 110 arday oo ka kooban shan waaxood ama shan faculty oo jaamacaddu ay leedahay ayaa meeshan ku qalin jabinaya waa veterinary-ga xoolaha ay u taqaaniin ama aynu u naqaano iyo ICT-ga cilmiga technology-ga waxbarashada iyo economy intaas weeye habluhu waxa weeye waa 30 hablood community development waa ku jiraa macallimiintu waa macallimo tirada ugu yar waxay ahaayeen 30 tayo ayaanu had iyo jeer raadinaa wax la yiraahdo tiro ma doonaan tacabka aanu ku fadhinaa meesha waa sidaa maanta halkii ugu dambeysay baanu taaganahay aad iyo aad bay kulli shucuurteeda ku xasan tahay oo aanu maaragtay aanu ugu faraxsannahay inaanu halka soo gaadhno oo guusha aanu gaadhno waxaanu mar kasta aanu u mahadnaqaynaa cid kasta oo noo fududaysay inaanu halkan maanta soo gaadhno haddii aanu nahay ardayda ka qalin jabinaysa jaamacadda Burco ee maanta aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo mahadsantiin ayaanu leenahay sida xaqiiqda ah farxad weyn bay noo tahay jaamacaddii Burco iyaynu imika dhex joognaa 110 arday ilaahay ha barakeeye iyakaiyo waaliyiintoodiba iyo macallimiintaba iyo asaasiyaasha jaamacaddaba yaa maanta qalin jabiyey allahu akbar allahu akbar aad iyo aad yay farxad noogu tahay maamuusidda keliya iyo munaasabadda farxadda inaanu idinkala qayb qaadanno oo aanu ka soo safarno gobolkiinii labaad ee Sool caasimadiisii Lascaanood jaamacaddiinii labaad inaan idiin hambalyeyno oo aanu idinka hambalyeyno aqoontii iyo akhlaaqdii aynu soo barannay sannadihii kala duwanaa ee 4 sano ay u yarayd maanta midhihii inaynu goosanno intaas ayay muhiimaddu tahay geesta kale waxa halkaas hadal kala duwan ka soo jeediyay gaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Soomaaliland barasaabka gobolka Tugdhar maayir ku xigeenka degmada Burco iyo gaasimaha madaxtooyada Soomaaliland kuwaas oo suuga jiray u bogaadiyay ardaydani ka qalin jabisay jaamacadda Burco maanta aad waa maalin aad u weyn marka ugu horeysa waxaan hambalyeynayaa ardayda maanta qalin jabinaysa ee isugu jirta degreega iyo kuwa masterka intaba aad baan u hambalyeynayaa maanta waxaad ka soo gudubteen wejiga labaadna ilaahay waxaan ka baryayaa nolosha guud ahaanba aakhiriya adduunba inaad najaxdaan oo aad dalkiinna Soomaaliland iyo guud ahaan iyo gaar ahaan gobolka Tugdheerba aad u noqotaan muraayad aad u noqotaan maanta waa wasarad bay leedahay Burco caafimaadkii baa ogtiino maanta ka soo baxaya hadday xanaaradii tahay iyo hadday dadkii tahayba aqoontii kale horumarneed ardaydiina baa maanta qalin jabinaysa waa wax ilaahay subxaana wa tacaala loogu mahadnaqo inaan maanta aan cid dibadda looga baahnay maanta Burco aqoonta way isku filan tahay weliba dadka reer Burco ee ka soo baxa
gobolka marka laga yimaado waa dad had iyo jeer ku filan qaranka Soomaaliland oo dhan. Waayo waxa tusaaleedu ku ah labeentii dalkan soo martay xuduntooda gobolkan Togdheelbeed. Inta halka fadhidaan way daba socotaa. Runtii maanta waa maalin farxadeed guud ahaan gobolka Farxad oo gaar ahaan jaamacadda Farxad oo farxad oo waalidiinta ardayda qalinjabisay. waxaan ugu ducaynaynaa in Ilaahay subxaanahu watacaala ay waali barteen inaanu ka dhigo oo ay noqdaan kuwii dalkooda dadkooda diintooda gobolkooda waali kaloqaa. Marka hore hambalyo ardayda 110 ka tiradoodu gaadho ee hablaha iyo wiilashaba leh ee 4 sanadood ilaa 7 sanadood soo tabcayay wax soo baranayay ee niyad wanaaga iyo farxad maanta ka muuqato anoo hambalyaan idin leeyahay aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta ka soo qayb gala xafladan oo maanta kana qurux badan kana sharaf badan. waxa dawladdu ay abuurtay sanduuqa dhalinyarada lacagta intii horeysay way ku shubtay waxaana damacsantay in sidaa loo wado oo wax lagu shubo kaliya ma aha uun dee dawladdu ku shubtay xitaa private-ku ku shubo shirkaduhu ku shubaan dawladaha hoose ku shubaan uu noqdo sanduuq weyn oo laga maamulo arrimaha dhalinyarada hore loogu marinayo. waxaa imika la bilaabayaa markii u horeysay intii aynu dhowr iyo 20 sannadood aynu madaxa bannaanayn barnaamijkii shaqo qaran madaxweynuhu waxa uu shubay $1,000,000kii u horreeyey ee lagu bilaabi lahaa barnaamijkaasi. barnaamijkaasi si degdeg ah ayuu bilaabmayaa. waxaa lagu bilaabayaa 1,000 dhalinyaro oo jaamacadaha ka soo baxay oo gobollada oo dhan ka soo jeeda. waxa weeyaan waxa la doonayaa barnaamijka hadafkiisu yahay in dhalinyarada loo carbiyo shaqada. ugu dambeyntii waxaa halkaasi shahaadooyinkii kala duwanaa lagu guddoonsiiyey ardaydani ka kooban 110 arday ka qalin jabisay jaamacadda Burco ee ah dufcaddii 8-aad ee ka qalin jabisay jaamacadda Burco. waa Khaalid Bakayle, fogaanaraga xorta ee Star TV. Burco.